waxaa dhaqan galay heshiis xabad joojinta ah oo ay wada gaareen Israa'iil iyo kooxda Falastiiniyiinta ah ee Xamaas ee ku sugan Mareykanka Gaza. Waxaa siyaasi ku istaagay dagaal socday 11 maalmood oo xoogaga Xamaas ay 4,000 oo gantaal ku tuureen dhinaca Israa'iil, halka militariga waddanka Israa'iilna ay 1,500 oo duqeymood ku beegsadeen Mareykanka Gaza. Ugu yaraan 243 qof oo ay ku jiraan in ka badan 100 ruux oo isugu jira haween iyo caruur ayaa lagu dilay Gaza. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta, Israa'iil waxay sheegtay inay dishay 252 xubnood oo ka mid ah mintidiinta intii uu dagaalkaasi socday. Dhinaca kale, dowladda Israa'iil 12 ruux oo ay ku jiraan 2 caruura ayaa la diga dilay, sida ay sheegeen laamaha caafimaadka ee dowladda Israa'iil. Tahay faahfaahinta ku saabsan xabad joojinta. Xabad joojinta si fudud waxay ka dhigan tahay in labada dhinac ay ku dhawaaqeen inay se sii wada doonaan dagaalka. Waxaa laga yaabaa dagaalka in uu mar kale dib u qarxo marka la eego isku dhacyadii hore ee Israa'iil ee Xamaas ee lagu hakiyay xabad joojinta. Labada dhinac waxay isku raaceen in dagaalka joojiyaan marka caddu ku beegan tahay 11:00 ee waqtiga maxalliga ee Jimcaha. Markii la soo dhaweynayay, waxaa tabinayay inay sii socdaan duqeymaha dhinaca cirka ee Israa'iil ku haysay Gaza iyo gantaalada lagu tuuriyay dhinaca Israa'iil. Qaramada midoobay waxay sheegtay in xabad joojintu aysan qarin karin burburkii ka dhashay dagaalka. Xog aad u kooban ayaa la shaaciyay wadahadalada xabad joojinta lagu saxeyna ma ahayn kuwa ka soo muuqday warbaahinta. Talalka awoodda leh gobolka sida Masar iyo sidoo kale Qatar ayaa ku lug lahaa heshiiska. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa waddanka Maraykanka iyo qaramada midoobay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa soo saaray bayaan uu ku sheegay in Israa'iil ay aqbashay xabad joojin shuruulahaana oo colaadda lagu hakinayo. Hogaamiyiinta ka tirsan Xamaas oo ku sugan Gaza waxay sheegeen in Israa'iil ogolaatay inay faraha ka qaadaan masjidka Al-Aqsa ee ku yaalla magaalada Qudus oo ah mid ka mid ah magaalooyinka barakeysan ee Islaamka iyo waliba degmada Sheikh Jarrah, halkaasi oo ay ka socdaan dhaqaaqyada dadka Falastiiniyiinta ah looga saarayay guryahooda. Hase yeeshee, arrintan waxaa beenisay dowladda waddanka Israa'iil. Labada arrimood waxay ahaayeen kuwii sababay bilaabashada dagaalka ee u dhexeeya labada dhinac ee qarxay horraantii bishan. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosan ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil group.